سادو جدان إذا ما ده سنمتو تقال كوي سوق هذا يعني أرورتي هراء نك بورت حردا إذا ما ده هراء سيد كا كذا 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 ورفع الجار ما هي كذا دشيشان فوق ما تشيلنا هي وريا نبغى وريا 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 وده بورت سارة بورت بورت كاتشوا وكا تيد السبن أيوة وطو شعب كنا واحد تنجد جويين يدفعيا أدك سأو جدان جلبها لسكو آسي ترى ويش تمانتي واتك على من لسي وضو قفن كل شيء يا تري وانك على سي وضو وانك على بلجر تودو سماري هل كاو حصارا عيدا هل كاسار يقو هل كا يوم مالك يجب بتلسيون كي قراعيا هل كاوري تقال كقواريش توحانا هينو عبادة ما وتقال قبيلة دي ديك مسلم الله كلا قبوجيو هولا لاس عانوت انت كل ما تلا ما تقنع عن الله ونحرسته هات الدت كي دولم ودت كلا سوى رارين وحلاه يبان كلا يدين قليو صومالي صد صني بور بور كسو جرت هات قبيل قبيل لورك حيوجا مو دولدين الله ما أرك وأنا وقت دوم مسيو لا ما تقنع بويل هكذا انتو هذا لو ما نتلمع مكرة تقال دولد يشعب وده waa laba qabiilo dhul mahantii isaaq waxa tiray waa dagaal qabiileed dagaal qabiileedku markuu wuxuu leeyahay cambaareyn iyo tacsiyadeen saak aroortii waagu markuu bariyaba waa kula soo jarmaadeen qoladii ay hargeyso waxa la waxay hub haysteen magac dawlad ku soo qaadeen hubiye suuq 37 barayoor kalaas aanan jid gooyooyin dhigeen waa istifaaceen marka dadka hadda waan istifaacaha gurigiisa joogo iyo nin weeraraha guri isla mid raadinayo tagaladaas qabiil soo cusboonaada marka Allah kala qaboojiyo dadkaas odayaalaha Soomaaliyeed iyo wax karta Soomaaliyeedna ha ku baxaan waa waan hala dhaxdhigo waa dagaal iska dulmiya Muuse Biixi Cabdi niyo ma ahan inaad dadka isku dirtid aad madaxda u tahay mucaarad iyo muhaafad hadii adigu aad tahay ninkii ay dadku doorteen waxa laga rabaa inaad cadaalad fasho odayaalaha la fadhiisato wax garadka aqoonyahanada gobolka soo jeedo laakiin hubka noocidiisa kala duwan in lagu soo weeraro oo haddana dhigta dhiigga la isku daro wax qurxan ma wararkii ugu dambeeyay waxay sheegaan in dagaalka la isku mari waayo laakiin la hakiyay kuwa duulanka soo qaaday xabad subaxii hore ka soo bilaabatay dhanka buurta sayidka xeradii hore daraweeshta halkaas ay ka soo galeen meesha jidgooyada loo dhigay hubiyaal magaalada lagu garaacayna dad badan oo shacab ah isku qoys qoys oo badanaa ku dhintaan maqlay dhanka kalena taliye la sheegay inuu watay ciidamada qaas oo tababaran sida hadalka loo dhigay askar fara badan ayagana ku dhintay dhinaca kale dagaalada hala joojiyo daraweeshta faraha laga qaado garaadada hala dhaafo dadku danahooda inay ka tashtaan deegaankooda iyo noloshooda xaq ay u leeyihiin dama taqaanay qoraynta soo qaataa anoo qabiil kalena xoog kugu maqoonana maalinka shaqaysa ma leh waa arrin aanan laga fikirin dagaalada hala joojiyo nabadda halaga shaqeeyo dulmiga hala dhaafo hubka waaweyn magaalooyinka lagu garaaca hala joojiyo arrintaas qof kasta Soomaaliya waa inuu cambaareeyo aad iyo aad idin salaamayaa maalintu idii wacnaato.